ما كمان ده تاجنت ويرك سو قادر waa in aan bireeno anoo bireenayna inaad dubo ujeedka mid gudoomiye inaad faantaan waa ridaay ha uridu waay nin adugu socda ahay waa dhagar maleegid heerkii ugu sareysay hotelka Doorbin ee Muqdisho ayaa loo diyaariyay weerar abaabulan qaraxyo naftood haliyaal ka dhex dagaalama gudaha hotelka mindiyo qorjar ah iyo kaamirooyin loogu talagalay inay duubto ficilada bahalnimada waxaana dhameystirnaa dhagar kasto oo heli kartay argagixisada laguna daadinayo dhiigga shacabka qadarta loo ay tahay meesheedii ayaa loo baxsaday kuwa fajigan fahamsanna waajibkooda kuna sugnaa daafaha iyo gudaha magaalada caasimadda loona xir saaray in argagixisada ka soo taraabin baraha hubinta amni xaqiijinta shartoodana shacabka looga xijaabo hoodka fog aadan caddo axmed aadan cadde eedeysnaan waxa uu ku dhashay kuna barbaaray deegaanka Boro ka tirsan gobolka ama koonfurta Wajeer NFD waxaanu diiwaankii ugu horeysay qawaariinta uu galay 2012 doorooyin tababar xaaladaha dagaal isticmaalka hubka noocyadiisa sida AK47 BKM iyo RPG kadib waxa lagu daray jabhad lagu magacaabo Abbas Halgan oo fadhigeedu yahay deegaanka Torotoro eedeysnaadan cadde ayaa 2016 soo galay magaalada Muqdisho isagoo laga qoray qaybta dilalka gaadmada fulisa watana ganacsi ku yaala Bakaraha oo gabaad u ahaa dhagarihiisa 2018 ciidanka Niisa gaar ahaan cutubka gaashaan ayaa ka soo qabtay xaafadda Ceel Tusbaxle waxaana la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xukuntay 3 sano xabsi ciidan ah dhamaysiga xukunka kadib mar kale ayuu dib u noqday qawaariijta waxaana loo wareejiyay qaybta naftood haligayaasha uu horjoogo ugu ahaa dhagar qabeeda sanay xirsi si gaar ayuuna kaga shaqayn jiray qaybta indheynta goobaha shacabka ay isugu yimaadaan ee la beegsanayo markii dambana mootobajaaj qawaariijtu ay ka bixisay lacagna $2800 ayuu ku qabsan jiray howlihiisa basaasnimada ilaa ay markii dambe uu Muqdisho ku soo hogaamiyo rag saddex ah oo ku qornaa inay isku qarxiyaan hotel Doorbin gudahana ay u galaan adiga hore gormeel uu xiray gormeel loo xukumay maxaan lagu xukumay shaki shabaab tuug shabaab ay gormeed hawo ku sidee tabakii bishii January ilaa sidee gormee xabsiga dhameysat 2020 bishii 26 yaa ku damintay wallahi ma xasuusto hadda kulliba waqti badan aan soo wareey ninka markaa xiray xabsiga ka damintay magaciis ma xasuusto yaa ku soo diray inuu ku damintay عاسي ما تقانيد بينك كده من تو حبسي كاس عرمية أقول عليه شخصيا ما أقان يا العقد كيف بيحيي أوسيس العقد أنا هست حبسي كم يجرون هذا أنا عبد وجه العقد وألف طبعا يا كسي يجري يا كوسو دير العقد تذكر شغل ذاك هنا يسدير العقد شباب نفتي هلقا كواد عبد الفتاح دوره وكرر إيمان أفقر شيزون تاي صلاح الدين 2022 ayaa argagixisadu ka gaxiseen tuulada Biddi hoostagta degmada Bu'aale iyagoona reerkiisa u sheegay in la barayo tarbiyada diinta Islaamka laguna xareynayo markas bedelkeedse waxa loo diiwaan geliyay qaybta naftood haligayaasha waxaana hadda kaliya aqoonta u haysto ay tahay sida dadka loo gaaleysiyo loona dilo iskana daa tacliin kale dugsidiid ayuu ku soo baxay isagoona hore uga baaqday inuu isku haligo weeraradii ka dhacay hotel SYL BCU qolka tababar oo qolka dadka lagu dilaa iyo waxa asaal qaataan la tababaradaas maxay noo qasir waa ku faahfaahin karaa tababaraha tababaraha waxa waaye sidoo kale maxkamadda dhex taaganta weerarka soo qaadar waa waxa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan ku raacsan gaalada ma fahanti ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani see lagu bara marka see lagu bara kasad been bil amal ku sameeyay keen qori markaas ku sameeyay maya adiga marka meesha joogtay adiga xabad maridin ma xabad maridin waa ridaay ha uridu waay nin adugu socda ahay maya meesha u socotay soo farsamo laga siimay waa laga siiha farsamada macnaha see naqana inta adiga inta imaatid ma naqanaysi ma aad Doorbin ma tagtay horta Doorbin ma tagin hadda u socdaani adiga inta ka soo raacday arrintan yani waxa waay waa ku biiray beeritaanka aan ku biiran shaqadana ay soo horboodi bas maxay shaqadana ka qabarto marka shaqada waa shaqada inqamaasi maxaa laga wadaa muxuu yahay muxuu qabtaa inqamaasi maxaa ka wadaa inqamaasi waa rag dagaalamayo sidoo kale guryaha ku dagaalamo waxa lagu jeedaa inqamaasi ani sax inqamaasi waa ahay waxa waay shaqadeena waa la soo gaaray waqtigaana bixilha waa la gaaray taas waa ku sahan yahay shaqadiisa waa la gaaray waana soo dhagaag sax runtiisa waay shaqadii waa la gaaray waa soo aad naftii haligaha labaad mahad Cabdinaasir Maadey Najmudiin ku dhashay kuna barbaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool
waxa uu socdaalay degmada Baydhabo waxaana uu kaga sii gudbay 9 bilood kadib deegaanka Buula Fuulay oo ay deganeed habaryartii Maryama Isaaq Aadan oo halkaasi ka geesay dugsi Quraan intii uu joogay Buula Fuulay ayuu la jidbooday riwaayadaha carruurta ay ku soo jiitaan kooxda maadaama uu ku noolaa deegaanada xoogga ay ku haystaan sidoo kalena la daawasiin jiray muuqaalada foosha xun ay baahiyeen 2023 bilowgii ayaa loo wareejiyay qaybta naftu haligayaasha gaar ahaan kuwa ka dhex dagaalama dhismooyinka sida hoteelada goorma ku beertay yaa kugu tashkiilay shabaab adiga أنا وفي تشكيل مال haye روتان كأوكل باين أو بير باي معسكرka ka tababartay magaciisa ما عمله halkuu ku yaal باي وكيال degmadeed دقمر أمان دور كله duurka maxaa lagu baray صل الله دجال ما له كوريا الله دجال ما yaa lagu baray yaa ku baray dadka tababaray ma ma qofada ahayd 3 boqol adiga quraanka ma dhigatay wiliga intee ku gaartay kaafi ma xifdsantahay ila kaafi qaray fiirsana dhamaan ma fiirsan maxaa lagu sheegay mar kadib adiga markii tababarka u dhamaaday kadib maxaa lagu sheegay intee ka dagaalantay jabhad ma naqano meel ma ka dagaalamay dagaal ma gilmiya sida lagu tababaray ma kii ugu horeeyay marka dad la qabanay maana kii ugu horeeyay way kan inta maxaa la idin soo diray marka shaqeeyka maasilma leh maasilmadu maxaa laga wadaa dhaxgal yaani maxaa dhexgelay ya hotel lagu dhex dagaalmay dad ku dhex dagaalmay dhax oo ka maasil lah ya see ku fahanteen adiga xamal hormo imaatuliga may inta ku dhalatay waajid ya ku sheegay inuu xamal hotel ku yaalay oo ku dagaalmayay ku sheegay waa ogaadeen see ku gaartay qof ii sheegay markii ugu horreysay imaato ma xamar qof ii soo diray ay sheegay kan saddexaadna waa Maxamed Cabdi Aadan Marwaan oo ku dhashay kuna barbaaray tuulada Korambood ee ka tirsan degmada Qansax Dheer ee gobolka Baay isla tuuladaasi ayuu 2020kii kaga biiray maleeshiyada waxaana lagu daray qawaarij halkaasi deganeed waxaana la baray qaabka loo isticmaalo AK47 iyo RPG wuxuuna jabhadaasi ka tirsanaa muddo 3 sano ah amiirkiisana waxa lagu magacaabi jiray Ayman kaasoo loogu magac daray jabhada uu ka tirsanaa wax igu tashkiilay ma lahan laakiin jihadku waa waajib qof walba muslim maanta iimaan sheegtay ay waajib ku yahay qof tashkiilnayna ma jirto quraan dhigata quraan naam intee ku gaartay aslan waa garna ma akhri kartaa kitaab dilugdi kitaabka dilugdi ma akhri kartaa meel kasto kamid ma akhri kartaa marka hadda xamar maxaa u imaatay xamar barasho leh u imaad maxaa baranaysaa magaalada inaan kala barto kadib shaqa oo caadi nin walba shaqo leh ma shaqo miliidi waad maxay shaqadaan ka qabarto marka shaqadeeda shaqadeeda askari oo la soo dirsan qof meel loo diraa ninka askariga ana shaqada soo diray shaqadii anoo gudu jira wali leeyahay qtimo shaqada lagu soo diray maxay taa marka indeen ma taqana indeen yaa ku geeyay marka hotelka indeenis hotelka say ku tagtay qaabkee hotelka macnaha qof dabaala ma jira ma ogidii qof le qof kaligiis meel tagayna ma jira ma ogidii qof leegi ما سأقولك سأقولك معنا hotelka wallahi waligi yadi arta ala kulli hal alugeyle عاد يفتحها ساعتين ما كلام حد markii la soo qoonay ma نعم hotelka kala mar ma lidin geemis hal mar la lidin geey ana ma xilliga ay dhigay laakiin waa adiga kala gal yaa ku geey oo inta fadhi may dhammaantood saddexda naftood haliga oo markii ugu horeysay ku kulmay jilib ayaa soo wada qaatay tababar la xiriira qaabka loo garo dhismooyinka waaweyn sida looga xeeladeysto iyagoona sidoo kale bartay qaabka loo isticmaalo AK47 bam gacmeed mindida iyo habka difaacu nafsiga ee karatay tababarkan ayaana soconaya muddo 15 maalmood ah ugu dambeyn gandarsha ayaa la isugu keenay halkaas oo lagu daawadsiiyay muuqaalo hore loogu duubay qawaariidtii halaagsantay iyo kuwa la xiriira qaabka loo galo hoteelada ceelasha biyo ayaana markii dambe loo wareejiyay waxaana lagu xiray aadan cabdu axmed oo dhowr jeer soo geliyay magaalada soona tusiyo hoteelka bartilmaameedka ee Doorbin Hotel aan idin dul istaajiyo habeenkii qalab qaadashada ee fulinta qorshaha Doorbin 24kii bishii 2024 afarteeda sano ee ka soo dhaqaaqay xaafadda Weedow waxaa la istusiyay in laga dago laamiga dheer ee Afgooye
si aan loogu dhicin baraha la yaqaanay ee ciidamada amniga waxaana la aaday wadooyin qarjajeex ah waana iyagoo wata goobaro kaamiro mindiyo ay dhikaare feeg ah oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha lagaga been abuurtay bateriyaal nuuca taleefanada yaryar iyo sameecadaha dhagaha saddexdooda iyagana waa isgubi rabeen dad masaakiinana waa sii galaafan rabeen waxaa cajiiba mudug gudoomiye saddexdooda markii la qabanayo maxaa lagu qabto waxaa lagu qabtay intaanu bateriyaala maaskigaas midiyaashan waa 4 xabo 4 xababa waxaa watay ayagaa wata ujeedka markaa weydiis waxay ku leeyihiin waxaa wadana kaamirada soo bandhigi doonaa kulli waa taala maxkamadda waxaan rabnay marka aan qabanno qof hotel ku jiro wuxuu rabaa hotelka cunno ka soo doontay ama seexdo ama joogo in aan bireeno anagoo bireynayna inaan dubno ujeedka mudug gudoomiye inaad fahantaan rabo meeshaas waa meesha qawaarijta arxan darrada heerka ay gaarsiisan xabad maahan waa mididaas oo qaarkood xataa afleen oo hadda aan ku tus doono oo sardardarma leh dhagaxaana lagu jabshay waxaa loogu talagalay in qofka nafta loogu dhibo kaamirey wateen kaamiraasna lagu sii duubo ujeedka marka hotelka ay u galaayeen waa ujeedkaas iyo inay dadka bireeyaan waxaa mudug gudoomiye layaab iyo cajiib ah marka hadda weydiis wuxuu ku leeyahay inqimaasiya ahay ayuu ku leeyahay wuu ku faanaya weli fikirkiyaa weli ka dhadhacsan nimankaas saddexda ah kaamirada waa tanaa mudug gudoomiye madaxa saasaa loogu xiranaa marka madaxa markaa saas ugu xirato mididii ay hadda wateen ayay qof ku aadinayaan ayagoo ku bireynaya mididaas kaamiradaan aynu ku duubay inay ku duubaan rabeen laakiin weli waxaa ka hortagay ciidanka amniga oo uga hortagay meel ka baxsan magaalada muqdisho waa eedeysanihii kaarka wata waay ee dhikaarkaanoo wata meesha maxamed umar waan laga dhahay aweys faarax nuuraa loo baxshay lambar 2 sawirkiisaa la saaray meeshaan waa midka dhaxda ku jiro isku fiir mudug gudoomiye waa sawirkiis ee dhikaarka marka maxaa waay who is dhikaarkan dhikaarka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waa lagu been abuurtay wax ka jirma dhikaarkan laakiin qawaarijta ayaa sameysatay ciidamada amniga ay qabtaaba fahmo inuu dhikaar feegaya marka inuu feeg yahay tee ku ogaan waxaan booqanay guddiga shaqaalaha rayidka oo warqadan soo saaray waxay leeyihiin code numberka intaan ahayn inta kale waa feeg code numberkane waa qiyaas iska qiyaasteen waa qawaarijta waxaana ku qoran nin mas'uul sare ah oo waddanka wax badan soo shaqeeyay oo ay rabeen inay shaatigiisa ceebeeyaan marka wasaaradda waxbarashada waayane meeshuu ka diiwaan gashan yahay ma aan wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada farqi halkaas u galduumaya saas waaye sidoo kale staff ayaa u qoran ma aha niga staff waa la taliye wax marka farqigu aad u galduumaya dareemayso in qawaarijta been abuur ay ka sameeyeen rabaanna inay ummadda saraakiisha ee dowladda u shaqeeyey inay ku ceebeeyaan ama ku dhibaateeyaan marka warqadan waa warqad official guddiga shaqaalaha reed waa mid abukaata cusanayo abukaata midda cusanays waa tana official waaye waxay ku soo baxday si official guddiga shaqaalaha reedka cadeeyay ma bajraba diiwaanka dowladda soo ma marin nin aweys la yiraahdo shaqaalaha reedka nin aweys nuur faarax la yiraahdo ma soo marin ay leeyihiin halkaan ku qoran tahay iyadoo documentation oo diro doona marka halkaas waxaa ka cadeynaysa mudug gudoomiye code numberka inta ahayd inta kale code numberka waxaan ka wadaa numberka shaqaalaha qofka oo asna qiyaas ku imaasaan dareemin marka inta kale waa fake dhikaarkaas marka ninka watay waa eedeysanaha dhaxda ku jiro waayo oo sana afraada magaciisa laguma qorin wax lagu qoro wax ka jira male taariikhdo dhacayo taariikhdo uu soo baxay wax ka jira male grade staff grade A ma qaato taas waa dareemka tamid gudoomiye qof staff grade A ma qaato halkaas waxa ka dareemaysaa marka waa been abuur ee dhikaarada fake waaye ciidamada amnigana waa ay dareemeen isla markaas waxayna ku simeen laamaha baarista in ay geeyaan aadeen ugu maasayin waxaana lagu soo dhaxdhacay booliis military xoogga dalka qaybtooda jigboontiyada guurguura oo aan bar aan la sii ogeyn ku lahaa xaafadda warlaliska ee degmada Daynile fuliyaasha howlgalka oo saraakiil askar isugu jira ayaa halkan looga dhageystay sida ay u fashiliyeen dhagartii Doorbin Hotel anigoo Jabuuti taagan oo baaraya waxay oo magaalada soo galay waxa la kulmay nimankan oo bajaaj saaran bajaajada ka shakiyay waa fiiriyay markaan fiiriyay saddex nin gadaal saarnay darawalka afar uga markaas waxa wajii markii takii maadan tabeelaa kii maanayda ta socotina laadan leeda oo soonaayda
ليه ما أصعتين ها tabeelahan mataqaani inta idin ku jiraa walaal marka inta naga jiraan leeyahay tabeelaha iyo leedo wadada waa bil yaqaan aki samaraysaa inta war la isku wadeen waa tabeelana garis baali inta maxay idin keenay leeyahay marka mada gacanta ugu dhiibin kana meelaanka soo qaadayna leeyahay marka saas miha soo deena wadan bara mid ku soo dejiyay jeebkiis waxa ka soo bixiyay material oo seeb ah ana gaari aan u malayna 4 meelahaas ah oo kuwa soontada waxa kale ka soo bixiyay hal earphone oo isigna cusub ah baadis ku jiro hal telefoon oo isigna cusub ah oo BNB ah telefoonka jeebkiisa soo bixiyay jeebka labaad markii aan baarina muraayad waxa ka soo bixiyay mudii oo 2000 la gaday iyo waxa ka soo bixiyay iyo hala bacdi ah markaas aan ay adima leedo socotaa mid kale soo degan isigna mid kale markii aan baaray isigna waxa kan jeebkiisa soo bixiyay isigna jeebkiisa soo bixiyay isigna materialki afartii oo kala waa wata telefoonki oo dan isku nooc ah isigna cusub ah earphone-ki oo isigna cusub ah oo bacdi ku xiran kii kale baaray isigna waxa kan jeebkiisa soo bixiyay isigna telefoonada isku nooc ahaan madow isku wada ahaan BNB isku wada ahaan telefoonada gacanta ku qabsatay materialki waxa jeebka gashtay markaas telefoonada markii zaid oo soo wacay telefoonada laba nin aan soo qabtay askariga agtay taagnaa u dhibay labadan nin oo gacanta ku qaban ayaa naga fakan kuma ka shakisanaa markii mid ah waxaan dhahay telefoonkiisa oo la soo wacaa oo Maxamuud ay Nuur ah waxa soo qornay magac oo nin ku qornay ma xasuusini marka ka qabteen naaga ila hadash markaas mid soo qabtay waxa dhahay ninkan naagdan la hadal wax walba iida ku wajisan si sax ah u jawaabaan dhahay marka aniga in wax xubsadar marka ninka telefoonka dhigdu saartay waa la hadlay markii hadalkii waa isku celinaya zaad uma hadlin isiga arka ninka askari agtay taagnaa labadii askariya watay waxa watay dhanka talay u noqday watay meesha soo gudbi kii darawalka bajaajada saarnay kama shakisnaan mid darawalka marka madoo dhahay fasax dadkan hada ka shakistay baaro an fasax madoo dhahay ma ku fasaxay dadkan hada aan baarto doon ku arka waa ka wadinaya hada oo dad oo Soomaaliyeed muwaadin yihiin waa wadinaysaa intii aan kan telefoonki oo codkii naagdi inaan ugunsinaay kii darawalka tartiibsa u baxsaday baa iska baxay markaan soo fiiriyay ma basaaran bajaajadii kaligeed intii taala labadii agtay taagneen askari kale wati markaan dhahay kii darawalki aaway markaan dhahay dhankaan fiirinaa bisigin waa orday kii agtay taagnaa oo telefoonka hadla kii ka daba cararay markaan kii darawalka waa iga fogeeyay ma gaari karin waxa ka daba cararay kii oo iga cararay waa iga cararay looyaal badan ay la baxay waa istaagi waayay markay istaagi waayay xabada ku riday marka si hooyar cabsi geliyo isla marka si ku istaago baalatooyinka ku riday loo markii la gala loo marka soo baxa baalata ku riday markaas dhahay kan waa aniga marka anigana daalay isigina daalay isku daalay oo xaafadaha dhahood aniga oo maray waxa arkay dad shacab oo meel taagan oo iska soo baxay dadka shacabka oo soo boodin waa ay qabteen sidii ku soo qabtay dadka shacabka maastiin ahay waa ka soo watay sidii ku gudbi galabtii aan roonto ku jirno waado maqrabadii hal saa ilaa iyo 2 saa iyadoo tahay anoo shaqadii qaran ku jirno jagboonti noo yaala wadadan waraleska waxa la kulmay 3 qof oo mood soo saaran midna darawal u ahaa 3 gadaal saarneen 3 gadaal saarneen askariga istaajiyay askariga wareysanay qaabkooda dhaqaaqooda ka shaqeeyay iyo meeshii ka imaadeen uu dhahay may leedahay ka imaanay dhahan waxay u soo naata tabela ka imaanay dhahan isaga wareysanay markuu ka shaqeeyay miduu ii keenay isagoo midkii kala wareysanay telefoonadooda la soo wacay telefoonku ka qabtay midaa cararay midkii cararay isagana ka dawbahay midkii kale hadana cararay taliyaha iyo ciidankii anaga dhan meesha joognay midkii kale soo cararaatana soo qabo anna midkii ila jooga cararay isaga soo qabtay markay saartay nimankii kala ordeen hal qof oo kamida meesha lagu qabtay bartiis soo taagan ma dhaqaaqin darawalka ugu horeeyay mid kale intoodna saan u orday askari daba dhigtay inta soo baalood xabada u ridaa aanay raali ka meen xataa xasda ama shacab ku dhacan oo xabada si ridaa waa maqlay ilaa amarkiis gacantu ku soo dhiga waa keen meesha aan ku jirana mid aan soo fakaday wali waxa ay kan ugu awood badan nimanka aniga soo xigay inaan qabtaan isku dayay bastooladan ku qabtay way istaagi diiday markuu istaagi waayay caadi uu soo galay inaan isku duubaan isku damcay dhinacan waxa ka xigay dhismaha waxa ay jeengad dhinaca nasar u ahay
jiingada waan ila galay cid dhandaash karo isku duminay asugu wayga farda baxsay askari kale intoodo aniga dhinacan iga taagnaa liis ku dhiftay liiska hadda in laga helaayo u malay hadii laga baaro soo liiska ku yaalo sii booday haddana midaad dilaaf u xaaqay lugta u seexad hal mar markuu dhacay macal sargaalka booliska nala jiray askari kale intood kii dilaafadu xaaq afarteen waa sil celi weyne waxaan xoog leenaa u sheegnay waaqa qabanay xirkaa cidaa ka soo qaadnay inaan xirkii waxaan naqan saas u xirna seen wax celi karaa waani marka nimankii waxaa naga fakaday ninkii mootada waday waxaana nooga fakaday waxay ahayd xilli aan 2 saac dhamayno wax dhiman tahay oo saxmadda saa'idta jidkaas hadda ninkaasna asina inaan qabno isku dayno 10 qofood shacab waa dhimo lahayd hadii dadaalkiina waxaa ku qabanay 3 qof iyo mootadii waxay gacanta ku wadeen ma jiro markaas waxay gacanta ku wadeen waxay ahaayeen oo adiga ka helnay oo qalab oo mootada ka helnay nimanka mid kamid ah waxa watay ay dikaar ku qoran tahay wasaaradda shaqada ee shaqaalaha oo feelsana ah waxay kale wateen waxaan ku soo qabanay waxa ka jirto oo aragnay anaga 2 kaamiro oo mid inta lagu xiraayay oo mumire iyo laf isla gelayaan gadaalna qalab kale intood ku laho xiriirsamaya أنا سيف يعني ما قان تكميليد لبداس كاميرا waa ku qabanay bitriyaal niicle oo tira badan iyo tuuriyaasha waxay ka koobnaan maana tuuriyaal xataa wadeen iyo mootadii intaas qaban anaga waxaan ku jirnaa shaqadiina loo idmaday shaqadiina loo diro qaranka noo idmaday habeen roondadii habeen la haydan bilownay jadbuuntida guurguuran dhiganay anagoo jadbuunta dhiganaa nimankan ugu soo dhaceen aniga iyo taliya booliis militaariyada iyo askartaan hay askarta markaa u dhignaa askari kamida oo baaritaanka noogu qoray ayaa mootada arkay waa ka shakiyay markuu ka shakiyay su'aaliyay oo soo degta intayna soo degan nimanka waa kala carareen annaga dhamaa raacdaynay hal caadi uu isaga istaagay labana cararan ku soo qabanay halna waa naga fakaday ku-xigeenka xadhaaliyaha guud ee ciidamada kabtan cabdicasiis cusmaan faarax cabdiyare ayaa garsoorka ka codsaday in ciqaab adag ay ku xukunto 4 eedeysane afartooda waxaan soo bandhignay oo aan sharaxnay waxyaabihii lagu soo qabtay goorka la soo qabtay iyo waqti la soo qabtay ciidanka soo qabtay waxaan ku dadaalnay muddo gudoomiye garsoorka maxkamad sharafta leh inaan bidhaamino caddeynta aan u hayno muddo gudoomiye waxaan goobta keennay oo soo bandhignay kaamirooyinka ay wateen midiye ay wateen sidoo kale waxaan inta keennay oo marqaatiyaal ah saraakiishii soo qabatay iyo askartii la macaamishay ee habeenkaas ka hortagay dhagartooda marka intaas markaa soo bandhignay muddo gudoomiye waxaa caddaatay inuu faldambiyad dhacay inuu jiray rabitaan ah in faldambiyad la sameeyo rabitaanka ma dhacay ma dhicin oo hoteelka ciidanka amniga ka hortagay laakiin ma jiri wuu jiri jalbay u qabeen iyo in ay hubbi ah inay waxaas ay sameeyaan macna laakiin ciidanka amniga ayaa ka hortagay marka afartoodaba kan koowaad waa ugu daran yahay kan koowaad waxa waaye eedeysana aadan xabsiyo soo maray waa yaqaanaa waxyaabaha shuruucda ka taalo ogyahay meeshaana la keenay waa xeeraaliya eedeeyay abukaataa difaacay shuruucda meesha ka taalo waa ogyahay isagoo og ayuu haddana dib ugu laab daadmiis waxay ku caddaynaysaa muddo gudoomiye ogaalkiisa faldambiyeedka markii labaadna waa ku dhacay markii koowaadna waa ku dhacay markii koowaadna maxkamadda iyadoo oo fiirinaysa caddeemanka markaas loo soo bandhigay ayaa ku xukuntay 3 sano 3 sano markuu dhamaystana hooshii meesha ka bilaabay isagoo dhowr shaqo qabtay marka muddo gudoomiye eedeysanaha koowaad marka iyo eedeysanayaashaanba 3da ah ee ku qornaa inay halligaan naftood halligayaasha ahaa ee ku qornaa inay hoteelkaas doorbin ay qarxiyaan galaanna ummadda masaakiinta meesha ku jirtane midiyaha aragteen ee afla'aanta ah inay ku birayaan rabe intaasay ku sifoobeen sifaadtii ugu xumeed waay marka waxaan maxkamadda ka codsanaynaa kadib markii aan soo bandhignay caddeemo muujinayo inay howlgalkaas khatarta ah ee naftood hallignimada ah fuli rabeen waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedeysanayaashaas inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeen qodobada aan ku soo eedeen marka maxay yihiin qodobka 6 faqradiisa 2 waa ka mid noqosho urur argagixiso waay
way ka mid noqdeen iyagaa qiraal leh waana meeshay ka sheegeen toddobaad waaye waxay haysteen mididan ummadda lagu baabi'in rabay iyo wax kale oo diyaarsanaa sideedaad isticmaalka ma dhacay waaba waxaa jirta rabitaan ah inay isticmaalaan marka waa laga hortegay ka hortegeed taagana ku dhacmaane waxay rabeen inay isticmaalaan midiyahaas ee ummadda masaakiinta ay ku baaba'ashaan ilaa haddana mabda'oodii ku dhegan yihiin oo khawaarijnimada 15aad shirqool iyo abaabul dembi ka weyn hotel ummad masaakiina oo dukato oo shantooda salaad dukato dhex joogto oo waayeelo iyo caruurba ay joogaan oo shaah laga cabo oo ummad muslimiina ay joogto inaad inta gasho tooreen gooraca aad dhahdo taas naftirkeeda wax ka abaabul dembi ka culus ma jiro 18aad waa dhacay dhammaantood waxay diyaar u ahaayeen inay meesha wada galaan gacansiinna waa dhacday marka xeerkala dagaalanka argixisadaana kusoo eedeynay maxkamadda waxaa ka codsanayna qodobadaas iyadoo u fiirinayso iyo caddeyntii aan keenno goobtan oo aad u cusleed markhaatiyaal iyo saraakiil iyo wixii lagu qabto agabka waa faragalansa marka warka soo koobno guddoomiye maxkamaddu waa mahadsantahay intaas iyadoo ku xukumayso ayaan ka codsanaynaa qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa dhankooda codsaday in maxkamadda ay u fiiriso muwaakiliintooda sifaalaha dembiga fududeeya maadaama uusan dhicin faldembiyeed haddii aan isdifaaca 186 aan soo gaabiyo aadan cadow waa darawal bajaajla ah horena xeer ilaalinta waxay soo bandhigtay in uu hadda ka hor uu xabsi 3 sano ah oo ku qaatay magaalada muqdisho asagoo lagu eedeeyey inuu ka mid ahay kooxda argagixisada ah ee dalka ka jirto intaas ka sokow guddoomiye aadan cadow waqtigan la soo qabanayo waa nin xabsi dhammaystay oo maaragtay qaybta asluubta ay og tahay in maaragtay xabsigiisii uu qaatay siyaabo kala duwan ba u qaatee haddana isagoo ku soo laabtay bulshadiisii oo sida hadda uu maxdarka hortiisa uu ka sheegay in uu maaragtay bulshadiisii ku soo laabtay howlihii uu ku jirana uu maaragtay dembi ahaan ku soo qaatay xabsiga dhexe xamar in hadda xafiiska xeer ilaalinta ay ku soo eedeysay in uu maaragtay la soo qabtay isagoo ay la socdaan 3 kale oo eedeysanayaal ah oo maanta maxdarka joogo kadibna oo isagu shaqo ku lahayn haddana caddeemihii iyo marag muujinadii loogu talagalay eediisa maxkamadda iyo xeer ilaalintaba ay maaragtay soo bandhigi weysay mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh eedeysanaha aan qareenka u ahay aadan cadow qodobada lagu soo eedeeyey marag muujinadooda maxkamadda ayaan ka dalbannay si toosa xafiiska xeer ilaaliyaha wax maaragtay oo marag muujinadii caddayn lahaa in uu yahay maaragtay qof mar kale ku soo laabtay dembigii hore maaragtay oo ku soo qaatay muujinaya ma jiro mudane garsoore waxaan codsanayaa in bacdamaa wax marag muujinayso aan maxkamaddii maxdarka hortiisa la keenin in uu yahay qof lagu soo eedeeyey qodobada kor ku xusan waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh in eedeysanahaas bacdamaa uu bulshadiisii ku soo laabtay dadkiisana maaragtay dhinac uu ka raacay noloshiisana uu yahay qof shakhsi aan dhacsanayo in maaragtay eedda lagu soo eedeeyey maadaama ay u caddayn sida maaragtay 114 waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in xorriyadiisa dib loo soo celiyo aadan cadow ninka la yiraahdo maxkamadduna way maasan tahay bas waxay sheegeen kalix inay urur ka mid yihiin isla markaasna ay wax sameynayaan laakiin ma loo dhabagalin ma loo qoto tagin mana loo tagin hubkii iyo wixii taas markaa ka gudbo sidoo kaleeto qodobka 15aad shirqool iyo abaabul dembi wuxuu kaleetu sheegay qayb ka noqosho fal argagixiso iyo qof gacan siiya caawiya haga u fududeeya intaba ma aha waxay sheegeen ayaga sida baaraha kiiska uu ku xisay gungaarkiisa uu sheegay waxyaabihii ayaga oo ka qoray oo ahaa waxaan ka mid ahayn ururka mataqaanaa howlgal waxaan rabnay inaan ka sameyno hotel intaas wax ka baxsan oo la keenay ma lahan wixii lagu sameynayay lama keenin taariikhdii la sameynayay lama keenin meeshii la rabay in lagu sameeyo lama keenin intaas waxay ku tusinaysaa marka inaysan dhammaystirneen eedda lagu haysto muwaakiliinteeda
mar haddii eedaasi aysan dhammaystirneen ee loo fiiriyo marka loo raaco qiraalkooda ka mid ahaanshaha maxkamadda inay u tixgeliso qodobkaas ay ka baabi'iso qodobada kale ee 7aad 8aad 15aad 18aad iyo 21aad inay ka baabi'iso sababtoo ah laguma cadaynin kumana xusna eedda markhaatiyaashina kuma xusna waxaa jirtay 3 moobeel in la sheegay ma la keenin maxkamadda horteeda 3 moobeel 2 kaamira la keenay kaamira waxay yiraahdeen ma wadana mana naqaanaba waxay yihiin marka waxyaabahaas isgafaay maxkamadda inay fiiriso ka dhax saarto waxa ayaga ay qirteen ay u fiiriso gabagabadana waxaan siinayaa saaxiibkay Abukaati Warsame waa niman yar oo aad u da'yar waqti ay wax kala sooci karaan ay si joogin intaas waxa u sii dheeraada bii'ada environmentiga ay ku koreen oo ay ku barbaareen ayadana way ka qayb qaadanaysaa sidaas daraadeed waxaan codsanaa maadaama niman yar yar ay yihiin aqoontoodu yartaa sida maxkamaddu ay weydiinaysay niman mustaqbal iyo nolol iyo dhaqan rabana ay yihiin in nimankaas dhaqan cirin la siiyo waxbarasho la siiyo dawladana ay siiso maxkamadduna waa mahadsantahay shukran gaashaanle sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan maxkamadeed soo xiray cabdifataax khiyaar warbaahinta qaranka muqdisho